هذا والله ديشا جول اسماعيل وحن قاضي لدولته عرن كان اي دولد وضوء عناكو كما تشرنو لما نقصيه الله وحن نقصي بتنا بتنا كدن بيسي تيهوري تاليا تيهوري انا ما بركوه تاقلنا وحوية انا نقصيسو ورياشن دولد الله صلى الله عليه وسلم ولا كسر شيء سلاسا ويسير لا دولد الله بسم الله الرحمن الرحيم ان ما نغو كو هادليا افك دنيرد يونس اسماعيل وحنا الكن ان كسو جيدين ماتا ان باق باق اصلا درنا دولده dowladu waxaanu sheegaynaa inaan een anaga waxna matala madaxdeey madax qabmeetay hadii wasiiratay hadii een maxay heeday maca muusa ay tahay waxna matala anaga ma jiraan anaga waxna matala nimanka jiida jooga oo hoggaaminayo shirkadda weyn ee carre een marka halkan waxaan ku soo jeedinaynaa salaadiin san iyo uqaashin iyo madax qabmeetkan iyo baaq la dirayo 500 baaq hore la diray 500 dhaarad hore dhacay imika ragal la laayay waxa laayay waa ciidan oo dawladda ee amaanka sugeysay inay dadkii shacabka hadlayso maaha maanta gacanta ay ku taagan waxaan taagarsan in imika jiida jooga afkooda iyo maxay heeday murqooda iyo cududooda iyo caqligooda waa ku taagarsanay waxaan u sheegayaa muuse wax loo doortay hoggaan inuu dadka indhow noqdo uu hago inuu iska fadhiyo looma dooro madaxtooyada walka baa ka tiro waxaan leenahay waxaan wixii ka masuulo waad ogtay waad garanaysaa halkii ay sirta ku qorantay waad garanaysaa inay kaahinna mid baan leeyahay inay kaahin maanta ma hawisir waa nin beeleed anugu waxaan u aragnaa halkaa ay carri ka eegayaan inuu isaguna iyaga ugu jiro marka waxaan leenahay imika wax walba waa la arkaa waxba ummadda kama qarsoona waxa weeyaan hawshan ceelafeen ka dhacday waa hawl soo noqnoqotay waa hawl in badanba dabada lagaga jiray waa hawl cid waliba ogtahay madaxweynahan iyo madaxweyne horeba waa hawl laba sano yaxsan soconaysa haddii raggu xanaaqo oo dowladdan iyo ka urursada la urursado lama xanaaqna waa la urursaday dee haddii la urursado dee yaa la odhan ku khasbanow dowladda ay waxba qaban weydo laguma khasbana dowladdan waa reer su yimi nin walibana reerkiisu aadaya nin dee ciyaalkiisii la cunayaa dee cid la joogi maayo waxba deeyaan dowladdu ku mashquulin caarre iyo bixitaan ka baxay caarre somaliland ma dhalin intay somaliland hooyo rimise ma dhalin sacod yuunis baanikan waa awalbaaha sacod yuunis buna aaday waa dhow markii horena uga yimi haddana waxbaya ku mashquulin waxba yaa ku mashquulin somaliland waxaan leeyahay bidlaanna waa mahadsanta mahad baan u diraya bidlaanna mahaddaan u diraya waxa weeye dalka iyo dadkaba xuduud bay leeyihin dalkan aynu aragnay dadka xuduud ah dalka xuduud ah laakiin dadku dal xuduud maaha dalka dadka xuduud dadka iyagida way dhaaftay somaliland bagay dee usoo leysay somaliland ay bidlaan usoo leysay taasina waa mahad baan u diraya odayaasha yimi odayaasha ma ninka hargeysa jooga ninka bancado jooga uma taliyo awalba inaan iyo aabiiba ahayeenoo kaasa ah aabe loo ah hargeysa jooga waxba ma talin jirin haddii mooday shaadhka yar kawiyadaysan lagu taliyo reer kare laguma taliyo nin gocasoo gudisitaa u taliya reerka yoon ismaaciil uma taliyo laakiin inaan shaadh kawiyadaysan sitaa iyo laba afar naagood lahoo marna foog dega laakiinse waxa u taliya kaa digada seexda taladii shurakaasay ka go'aysaa waxaan u sheegayaa iyadana yaana cidlo ku haraadin ee waayeelka iyagu waa kaa cidlada maraya nabadna ma hayo maalin walbana macaan ku dhici mayso si looga dulriday rasaas iyo hebel baa dhintay maanta annagu wii haddii dayacuma xore nooga dhiman jireen iyo cidlo lagu dili jiray nin dambe dayac nooga dhiman maayo laakiinse sidii nool buu dhimanaya dagaal buu ku dhimanaya ina kahina waxaan leeyahay wasiir maalintii hore dee waanu kaa rumaysana oo na khiyaamaysa been noo sheegta laakiinse maanta been iyo runtoona kaa yeelmayna wajahaba jeclaad nagula socotaa
عادي ده طول كاسة قبرد وهذا كاسة تي ميتر يقول فك أبا يقول ما ته ده أنا تيو كراده مهم ألك وحنا نسقني ما هذا النهاية وحقرت كيرد اللي رضى سعد يونس جوبل كتوك دير وحنا كهذا لنا دجال كصون ونقضي فرها بدن كاس صدا ألف وين هذه الدولة هاي هذه الشعب هاي هذه أي هاي إن بلابا إذن أنا وحبك قبلنا إن الطاعون أيه إن بدن بانو دول قاضني إن بدن بانو دول قاضني إن بدن بانو أجني إن قرني بدر يشريتان كسومالي لأن أنا كمان توي نجس صار ما تي وحنا بدو عنو هاي نعم مشتوا هذا إنه هاي دلي يرد إن يود إسماعيل إن أضياشة إن مرب مصبي حيو تجيء مشروع خاص قاضنا يعني إن من بتلان وحن ولا إن هاي دولة سومالي وحن وش جينا إن أنا كود هراي وحقبنا هذا وحقبنا يسوع ما أنت وح أنا كأقول هاي نبي تقولي مشرتو أنا كمان تعلاد بنو قاضنا سومالي أنا سده نقول قات ما مل يا أضيال عصبة كلنا وانصبيسن دون هذاي كواس واجف كذا كعبين وايلك وحن ولا إن هاي إن وسيرك هنا كاهن مرأي سنة يا ألف وين يا أرجابي دحين ملا وحبك قبناي وحلقود ورتي وحويان يعني إن مض دحين نقطه لينا عباد نقطهي لينا عاجك كوكو إن عاره أتبع مرأي سنة السنة وحكو حرنتهاي إن وحكو حرنتهاي سعد يوم صلى مري يوم بعد عاره الكرتا استجان تاجر سنة هاي استجان راع سنة هاي قوان كانوا وقوانا وذا قاضني أذن هاي دليل يونس إسماعيل